shirkadda baabuurta ee Hyundai Dahabshiil ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa macaamiishooda u sheegay in ay keeneen shahnad kale oo gaadiida kuwaasi oo ah baabuurta sanadkan 2020ka soo baxay ee shirkaddu ay soo saartay. Gaadiidkaasi ayaa sida ay sheegeen mas'uuliyiinta shirkadda Hyundai Dahabshiil waxay isugu jiraan gaadiid kala duwan. Hibo Warsame oo ah madaxa qaybta suuqgeynta iyo iibka ee Hyundai Dahabshiil ayaa waxay sheegtay in shirkadahan ay aad ugu faraxsan yihiin in ay dalka keenaan gaadiidkani oo ah kuwii ugu dambeeyay isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan wadamada deriskeeda oo dhani. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa maanta Hyundai Dahabshiil Motors, xaruntayadani oo ah tii ugu horreysay aan ka furno Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxa aan idin wargelinaynaa maanta inaanu keenay gawaadi cusub oo sanadkan cusuba 2020ka. Waxaanu keenay gawaaridii hore ka duwan modelka ugu dambeeyay sanadkana. Waxa ay gawaaridan yihiin kalara ka duwan oon kuwii horaanan hore u keenina. Waxaanu ugu bashaaraynaynaa bulshada weyn ee Soomaaliland iyo Soomaaliya joogtaba in ay gawaarida cusub halkan iyo Muqdishoba ka wada degeen isku mar ay dekedda wada qabsadeen. Waxaa la dhigi doonaa kuwa Muqdishona wiiga dambe suuqa geli doonaan. Kuwa Hargeysa waa naga keenay maanta. Maantaba qofkii diyaar wa iman kara oo iibsan kara oo ka haysan kara gaadhiga ugu dambeeya sanadka. Waxaan sanadkan kale ka bedelaynaa waxyaabahaan ku kordhinaynaa ka mid ah waxa weeyaan in gawaaridaydu la socdo hal sano oo service ah. Sanadka serviceka waxay ka dhigan tahay gaadhigaaga markuu socdo in taxadido loogu talagalayba waad keenaysaa saliida lagaga bedelaya, filterka lagaga bedelaya, lacag cidi kuma weydiinayso, gaadhigood keenaysaa. Geerashkayga ku hagaajinaya, mechanicalkayga tababaran ayaa ku hagaajinaya, marka sanadkaasi uu kugu jiraa waa wax cusub aan kusoo kordhinay. Waxaa kaloo soo kordhinay kalarada kala duwan ee arkaysaan, waan idin sheegay hore in kaladii hore kara ka duwan aanu keenay. Dadku kalarada aad u jecel yihiin, inkastoo birgi hore la aqoon oo la soo baranaya. Waxa aanu kale ku bashaaraynaynaa waxa weeyaan in aanu furi doono xarun kale Muqdisho. Waxa kaloo doonaa in ku bashaaraynaa sanadkan cusub gawaadi waaweyn, gawaadida xamuulka, iskarogooyinka, wiishashka yaryar, gawaadida xamuulka lagu adeegsado dhan iyagana waan soo kordhinaynaa. Qaar baa soo socda haddii la haydaa bishan labaad ama saddexaad bay noo imanayaan. Waxyaabaha kale aan ku soo biirinaynaa waxa weeyaan gaadi weyn oo V6 ah ayaan isagana keenaynaa bisha dambe haddii la yidhaaha Palisade baa la yidhaahdaa. Sanadkana ugu horreysa gaadhiga la manufacture gareeyaba adduunyada dhan sanadkana ugu horreysa laga wataa. Soomaalilan mantoosu keenaynaa, Muqdishona way ku xigi doontaa insha allah, gobollada kale iyo meelaha kale Soomaalidu degtana waan gaadhsiin doonaa haddii la haydhaa. Mid ka mid ah macaamiisha shirkadda Hyundai Dahabshiil ee gaadiidka ka iibsada ayaasna waxa uu ku hadlay dareenkiisa iyo ka dadweynaha ee ku wajahan shirkadda iyo gaadiidkan cusub. Anu waxaan customer-ka ayaan ahaa baabuurtan ka qaatay, runtii gaadhigu runtii dawaa gaadhi muddo kara. Marka la eego xagga safety-ga iyo adkaanta iyo shidaalka oo runtii aad ma garanaysa ay aad u tashay maart u wanaagsan yahay, dawaa gaadhi haddii Ilaahay kuu barakeeyo oo Ilaahay kuu nabadgeliyo aad u qiimo badan. Marka insha allah de waxay weydiiyeen sida waxaan ku arkayna runtii waxa weeyaan waa wax tayo leh oo cusub oo aan cidi kaaga horeynin oo steeringka midigta ku leh oo shidaalkiina tashiilaya weeyaan.